hal wiil oo uu adeer u yahay ayaa ku geeriyootay guriga faysal cali waraabe kadib weerar salaada cishe kadib uu ku qaaday wiilka muuse biixi cabdi hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka snam muuse biixi wiilkiisa ayaa markii labaad muddo toddobaad gudihiisa weerar ku qaaday guriga faysal cali waraabe oo xisbigiisa uu maanta soo saaray go-aan kama dambeys ah oo ay kaga soo horjeesteen warkii ka soo yeeray guddiga doorashooyinka muuse biixi ee uu doonayey in siyaasiyiinta garxajis uu ku cunoqabateeyo guddigan ayaa waxaa loo arkaa inuu ahaa guddi si gaar ah uu u caleema saartay muuse biixi cabdi hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka snm waxaana uu u muuqdaa inuu yahay guddi mar walba dhan gaara u xagliya oo siyaasado gaara loogu adeegto hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka esnam waxa uu si toosa u qaatay tallaabo kama dambays ah iyo go-aan u muuqda inuu yahay mid meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira in nidaamkan esnom ay xataa beesha isaaq ku sii wada jiraan faysal cali waraabe warkii uu maanta soo saaray waxa uu ahaa mid aad u adag waxa uuna cadeeyey in jifadiisa garxajis ay daba socoto beesha dhulbahanti oo ay doonayso in beeshaas tillaabada ay qaaday oo kale ay qaaddo faysal cali waraaba wuxuu yidhi wixii somalilan la dhihi jiray ee la dhoodhoobayey waa ay isku dhammaadeen beerihii qaybtood waa ay ka biyodiideen wayna arkeen in dhammaanba fashil uu yahay waxyaabahan ay sida tooskaaisugu toltolayaan dhammaanba beesha ee waa isaaq faysal waxa uu sheegay in somaalilantii iyo nidaamkii snml lagu kala tegay keliya ay ku hareen beesha isaaq iyo beesha gudubiirsay oo uu sheegay meel ay u dhaqaaqaan in ay garan waayeen maadaama ay daraf xigaan oo aysan jirin cid u gurmanaysa iyo cid wax iska weydiinaysa toona nidaamkan naflacaariga ah ee snm ayaa waxa uu si toosa u qaatay go'aanka ah in gebi ahaanba dadka uu kala baabi iyo kala burburyo faysal cali waraabana waxauu warqadiisa ku yidhi ia beesha saaq ee isku hartay ay u kala tegi lahayd ayuu ugaaayuu ka shaqaynayaa muuse biixi cabdi waxauuna sheegay haddii xaalku sidan ku sii socdo in xitaa jifadiisu aysan qeyb kasii ahaan doonin nidaamka naflacaariga ah ee esnam isla markaana wax uu xaqiijiyey in iskuday walba iyo go-aan walbaahi uu noqonayo mid sii saaraya ama meesha ka sii saaraya sii joogitaanka nidaamkan iyo sidoo kale sii shaqayntiisa hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka esnom ayaa waxaa hadda uu u muuqdaa in uu jawaab ka bixiyey warkii ka soo yeedhay faysal cali waraabe faysal cali waraabe ayuuna hadda muuse ku leeyahay carwakaasi wax tilaabo aqaad iskuday xataa same warkii uu soo qoray faysal cali waraabe jawaab adag ayaa laga bixiyey waxaana si toos ah jawaabtan looga bixiyey ay u noqotay mid dhabannahays ku noqota jifada garxajis oo dhan faysal cali waraabe gurigiisa ayaa loogu daatay waana la burburiyey dhammaanba iskudayadiisii iyo wax walba oo ugadaalka riixayay hogaamiyaha naflcaariga ah ee snm ayaa waxa uu si toosa u qaatay go'aan kama dambaysa iyo tillaabooyin u muuqda inay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo iskuday ah dhammaan iskudayadaas ayaana waxay u muuqdeen in ay yihiin kuwo bannaanka soo dhigaya sida hogaamiyaha nafla caariga ah ee nidaamka esanam uu ugu dhiiran yahay ugu socdo islamarkaana uu ugu ordayo in uu beesha garxajis si weyn u godoomiyo una baabi'iyo weerarka lagu qaadaya caawa guriga faysal cali waraabe waxa uu u muuqdaa <imitimitra> inuu yahay <imitra> weerar toos fariin loogu dirayo guud ahaan bajafada garxajis odayaasheeda dhaqankeeda iyo waxgaradkeeda intaba sidoo kale weerarkan waxaa loo arkaa inuu yahay fariin toos ah oo loo dirayo ninka lagu magacaabo cabdiraxmaan ciro oo amusharaxa xisbiga mucaaridka ah ee waddani ilaa iyo hadda kulamo gooni gooniya kulamo gaargaara iyo tilaabooyin kala duwan ayuu qaadayaa ninka lagu magacaabo cabdiraxmaan ciro cabdiraxmaan ciro waxaa keliya ee laga filayaha waxay tahay war uu dhowaan jeediye dhowaan mar uu la hadlayey taageerayaashiisa ayuu sheegay in markii hore uu si toos ah u qaadan jiray go'aano isaga iskiisa waxa uu sheegay aba kun toddobiya toban dadkoo diidan dadkoo ka soo horjeeda dadkoo kayla dhaaminaya in haddana isagu iskiisu u qaatay go'aanka ah in uu ka tanaasulo inuu kayla dhaamiyo in uu hub qaato iyo inuu dagaalamobase dhowaan waxa uu ku dhowaaqay isla markaana uu sheegay inaysan jirin wax dambe oo uu sii fiirsanayo waxauuna hoosta ka xariiqay in jawaab cad uu ka bixinayo dhibaatada ka soo yeeraysa dhanka nidaamka esnom waxauu sidoo kale hoosta ka xariiqay in dhammaanba go-aamadu ay yihiin kuwo bannaanka soo dhigaya ceebta caqabadda iyo sidoo kale ciilalyowga dul hoganaya nidaamka naflcaariga ah ee snom arimahaas ayaana waxay ka dhigayaan in hadda la joogo xiligii ugu haboonaa iyo waktigii macquulka ahaa ee gebi ahaanbgarxajis iyo cabdiramaan curo ay isdiyaarin lahaayeen waktigii ay ku talageli lahaayeen in la joogo xiligii lasoo af jari lahaa nidaamka naflacaariganam waktigii ay iskudhaarsan lahaayeen in la joogo watigii markii lasoo af meeri lahaa dhibaatada santaagga kibirka iyo sidoo kale dhiigdaadinta muusebi cabdirman cur waxaa dul hoganaya su-aalo kala duwan oo uusan u hayn jawaabo rasmi a waxayna ka dhigan tahay faysal cali waraabe dharbaaxada ku dhacday inay tahay dharbaaxo cashar iyo sidoo kale hordhac u ah cabdiraxmaan ciro haddii faysal cali waraabe iyo cabdiraxmaan ciro aysan si toosa isku garab istaagin haddii jifada garxajis aysa hubkeeda la soo bixin haddii aysan iska dhicin muuse biixi sida ay sheegeen siyaasiyiinteeda iyo waxgaradkeeduba waxa ay noqonayaan dad la dulleysto kuwo dulli ku nool caruurtooduna ma sheegan doonaan in ay ka dhasheen halyeeyo inay yihiin dad wax isku ogol iyo inay yihiin dad noolaan kara ninka lagu magacaabo cabdiraxmaan ciro haddii looga adkaado maanta siyaasadan waxay noqonaysaa in xisbigan waddani uu la wareego xirsi xaajioo kasoo jeeda habar jeclo waxaa sidoo kale la wareegaya booska faysal cali waraabanah in ucid laga taqaluso oo lagu wareejiyo kursiga ninka la yidhaahdo maxamuud xaashi oo habar jeclaa islamarkaana uu bannaanka lasoo dhigo wax walba oo ah iskudayadooda iyo sidoo kale tilaabooyinkooda gaarka ah dhammaan iskudayadaas ayaa hadda waxay yihiin kuwo fashilinaya ninka la yidhaahdo cabdiraxmaan ciro waana kuwo sidoo kale bannaanka soo dhigaya in aysan ogolayn jifooyinka kale ee isaaq garxajis inuu wax noqdo haddii marka faysal cali waraabe iyo ucid laga taqalluso cabdiraxmaan ciro wax u yaalla ma jiraan oo isagana waxaa xisbiga kala wareegaya xirsi xaaji labaduba waxay isugu tegi doonaan finlan garxajisna wax dambe oo u haray hogaamin dambe oo ay sugayaan dadnimo dambe oo laga sugayo iyo wax wadalahaashiyo dambe oo laga filayo ma jirto waxay marayaan tijaabadii ugu adkayd waxaa dul hoganaya su'aalo badan cabdiraxmaan ciro faysal cali waraabe siyaasiyiinta garxajis iyo odayaasha dhaqanka ee garxajisba waxaa la rabaa maanta inay ka jawaabaan waxaa hor yaalla inay caddeeyaan mowqifkooda in ay ku dhawaaqaan inay iska celinayaan muuse biixi in ay sheegaan in mar dambe iyagu aysan u turayn nidaamka esnom haddiiba jifooyinka muddo soddon sano ka badan kusoo caanamaalayey kuwii dhuuqayey kuwii ku noolaa kuwii wax ku ahaa ay u tanaasuli waayeen ay ka nixi waayeen burburkiisa waxaana laga sugayaa inay ku dhawaaqaan sida dhallinyaradoodu ay sheegeen somalilan jiri mayso nidaamka snm ma shaqaynayo haddii garxajis aan wax loo ogolaan soddon iyo guyaal dheeraada ayay garxajis isha ka eegayeen nidaamka snm y waxa ka socda ay u dulqaadanayeen isla markaana ay sheegayeen in aysan jirin wax ay ka qayliyaan iyagoo ku doodayay in wax walba ay bannaan ka yaallaan balse maanta waxaa laga sugayaa in go-aan rasmiga ay qaataan warqaba t v ayaana idiin soo gudmin doono go-aanada ay qaataan iyo waxa iska bedela